أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السنين كسو دوال واركا قلب نمي أعلن سيدة ميديا وقلب نمي تلادا أخوضب حساسي أي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي يدقال حقاً أو سببي دمشي يدعوا أو كدعي مقال دا قرعيل وراركي ودن بيايا كسو بحيا faafahinna dheeraada ayaa waxa laga helayaa qasaaraha ka dhashay dagaal kooban oo barqanimadii maanta ka dhacay gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ay dhawaan la wareegeen ciidamada dawladda Soomaaliya kuwa Galmudug iska horimaadkan ayaa waxa lagu soo warramayaa inuu u dhaxeeyay ciidamo ka wada tirsan kuwa amaanka kuwaas oo muran soo kala dhex galay kadib israsaasiyay wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu ka dhashay kadib markii ay ciidamadu isku qabteen kaarar loo qaybinayay dad shacab aha oo raashin la siinayay kuwaasi oo ka mid ahaa qoysaskii ay saameeyeen dagaaladii dhawaan ka dhacay gudaha magaalada Gurceel isla markaasina boqolaal kun oo qof oo ka barakaceen ciidamadani ayaa isku dagaalay kaararkaasi waxa ay doonayeen in ay kala xadaan amaba ay kala qiyaanaan isla markaasina dagaal xoogan ayaa halkaasi ku dhaxmaray inta la xaqiijiyo waxaa dagaalkani ku dhintay ugu yaraan hal askari iyadoo ay ku dhaawacantay haweenay ka mid ahayd dadka deegaanka taas oo loola cararay isbitaalka guud ee magaalada Gurceel xaaladda goobta lagu dagaalamay ayaa haatan degan waxaana gaaray saraakiil sarsare oo laamaha ammaanka ka tirsan oo ku baxay xiisadii halkaasi ka dhalatay si loo qaboojiyo ma jiro ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah oo ay mas-uuliyiinta degmada ka bixiyeen shaqaaqadaasi dhalisay khasaaraha kala duwan Gurceel oo laga saaray ahlu sunna wal jamaaca ayaa waxaa horay uga dhacay dagaalo qaraar oo ay ku dhinteen saraakiil sarsare askar labada dhinac ah iyo dad shacab ah oo aan waxba galabsan si kastaba ha ahaatee askartii u qaybinaysay kaararka dadka masaakiinta ahaa ee ka barakacay Gurceel ayay isku dagaaleen waxa ayna doonayeen in ay kala xadaan ama ay kala qiyaanaan dhinaca kale ahlu sunna oo raadinaysa doorkii madaxa xukuumadda galmudug ee la baabiiyey gudoomiyaha guud ee ahlu sunna waljamaaca macalin maxamuud sheekh xasan faarax ayaa arrimo badan uga hadlay waraysi uu siiyey laanta afka soomaaliga ee BBC da mowduuca diiradda la saarayay waxa uu ahaa mowqifkiisa ku aadan xaaladda galmudug kadib dagaaladii dhawaan Gurceel ku dhexmaray ciidamada ahlu sunna iyo kuwa maamulka galmudug oo gacan ka helaya ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ciidamada dowladda federaalka soomaaliya dagaalkaasi ayaa soo idlaaday kadib markii xoogaga ahlu sunna ay ka baxeen magaalada Gurceel oo ahayd halka lagu dagaalamay waxaana wixii xilligaasi ka dambeeyey ay hoggaanka ahlu sunna sheegeen in qorshahooda uu yahay in ay sii wadi doonaan fikirkii ay ku shaqaynayeen iyo qaabkii ay u shaqaynayeen oo ahayd inay dadkooda iyo shacabkooda u heeliyaan mar kasta oo ay ugu baahdaan macalin maxamuud oo nasiib darro ku tilmaamay dagaaladii khasaaraha dhaliyay ee ka dhacay Gurceel ayaa sheegay in ay joogaan bannaanka magaalada Gurceel isla markaasina ay wada hadal uga baxeen magaalada haddana uusan jirin wada hadal socda ahlu sunna Gurceel way u dhowdahay meel bay joogtaa waxayna ku baxday codsi uga yimid culimada islaamka oo ahlu sunna waljamaaca ah iyo dad madax ah ayuu yidhi wada hadalka ayuu sheegay in ay ku galayaan laba darajo oo kala ah inay yihiin ahlu sunna iyo in ay leeyihiin doorka ra-iisul wasaarenimo ee maamul goboleedka galmudugka halka dhanka kalena ay u dhaafayaan doorka madaxweynaha ayuu yidhi yaa ka qaaday sheekh shaakir madaxa xukuumadda ma annaga ogolaanay oo dhahnay xilka ha la qaado hadda ayuu sidii noo yahay marka dowlad ayaa nahay laba dowladood oo isku yimid ayaa nahay marka labadii dowladood ayaan wax ku qaybsanaynaa ayuu yidhi wuxuu intaasi ku sii daray xalku waa in la wada fadhiisto oo qof walba xaqiisa laga hadlo haddii wada hadal nala gali waayo waxaan iska wadaynaa dowladnimadeennii ciddiina soo weerartana waan iska celinaynaa ayuu yidhi madaxa guud ee ahlu sunna waljamaaca dhinaca kale doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo la qabanayo waxaa lagu wadaa in dhowaan magaalada Johor ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle lagu qabto doorashada saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadooda tahay Hirshabeelle saddexda kursi ee doorashadooda la qabanayo ayaa wararka aan helayna waxa ay sheegayaan inay tahay kuraasta ugu adag ee Hirshabeelle gaar ahaan kuwa deegaan doorashadooda tahay gobolka Shabeellada Dhexe saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in guddiga doorashada maamulka Hirshabeelle inay soo saaraan jadwalka doorashada saddexda kursi ee golaha shacabka sidoo kale waxaa saacadaha soo socda magaalada Johor ku wajahan xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal kuwaasi oo kor joogta ka noqon doona doorashada kuraasta golaha shacabka dhowaan waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay doorashada laba ka mid ah kuraasta ugu horreysay ee golaha shacabka kuwaasi oo deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi ee Soomaaliland fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu waxaan salaamayaa calansida media
ayaan salaamayaa. Waxaan joogaa dalka UK, magacayga waxaa la yahay Ismaaciil Xamdulle. Saddex arin ayaan anigu wax ka yar oranayaa. Mid waxa weeye kooxda yeyda ah ee haysata in filla Soomaaliya, waxa aan oran lahaa shacabka degan koonfur meel kasta ha ka deganaadaane, kooxdaasi waa koox yeeya. Kooxda nabadgelin meelay kaga waramaan waayey inan yar oo u shaqaynaysay inay mas-uul ka noqdaan dad 20 million ku dhowdhow. Ma istaahilaan 20 million dad ku dhow inay ka noqdaan possibility ka noqdaan, ma istaahilaan umana qalmaan. Waxaan leeyahay dadka firta ha lagaga qaado, baarlamaanka la dooran doonana waxaan leeyahay war damiirkiinu ha shaqeeyo, hungurigiinu iyo shaqeyne damiirkiinu ha shaqeeyo, oo qof dalka iyo dadkaba dan kale ha loo doorto. Laakiin haddii hungurigu shaqeeyo, weligeed yareysigaasaa ku jiraysaan. Waxaan leeyahay waa golaha shacabka la dooranayo. Qolada dowlad goboleedyada ah ku macaashta dowlad goboleedkana waxaan leeyahay war shacabkiina dhiiggana gelinaysaan ka daaya. Cid aa u doortaan oo mas-uula oo dalka hogaamisa idinka ku hogaamiya una doorta. Haddii intaa midba la waayo, waxaan qabaa inaan weligeed Soomaaliya halkaa dhaafaynin. Waayo danaystayaal baa ka shaqaysta, hungurigaa shaqeeya, damiirku ma shaqeeyo, qofba lacagunbaa lagu baayacaa. Iminka masale waxaabaan soo qaadanayaa ra-iisul wasaarihii Rooble oo aan islahaa waa ninka ugu adag ee maanta cadaalad meel geyn kara. Gadar baa looga yeedhay, allahu aclam wuxuu qaatay oo may kuma dambaabi karo. Laakiin markuu soo noqday farmaajota soo heshiiyey farmaajo, anigu waxaan qabaa anigoon qabiil u eegaynin inuu yahay nin dhagar qaba ah, dadka hoos u laaya, yiriisow, galaal, elmin, yartan ikraan tahliil, waxaan qabaa waxaasoo dhan in association lagu dilay. Markaa waxaan leeyahay ka kaca oo arrinka waxa samaysaan cid damiir la doorta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Axmed Faarax. Waa idin salaamay dhalinyarada khiyaarta gabdhaha calansida media adinka iyo inta afka aan ku hadlaya Soomaaliga garanaya. Waxaan idinku salaamaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aadan idinkugu mahadcelinayaa inaad fakarkana meelan ka dhiiban aad noo samaysaan. Arrimaha hadda aadna soo weydiideenna ikraan iyo doorashada iyo qofba fakarku si buu leeyahay, waana run oo haddii fakarka dadka la dhageysto waxbaa laga helaa. Ikraan maalin iyo habeen aan aysan isku qaban farmaajo iyo Rooble marnaba inaysan arinta ikraan inay dacwo ka gudbiyaan aysan rabin. Marka nimankaasu markay isqabteen ay inta shireen bal dhegeysi warkeeda waxay ku shireen anagu bili aadanana kama siyaasad yarin kamana aqli yarin, waxay ku shireen wasiir xundubay inay meesha ka bixiyaan. Cabdullaahi Maxamed Nuur oo nin taajir oo mucaaradkana kasoo oo mucaaradho kasoo horjeedana ay inta soo qaadaan jagada u dhiibaan xundubay, waxaa la yidhi sideen u keenaa? Okay, naba sugidana maadaama adigu aad ra-iisul wasaare tahay oo aad tahay dhinacaas, aniguna aan madaxweyne ahay oo aan ahay dhinacaan, sideen u saasinaa qolada naga soo horjeedo abgaal ama mudulood? Okay, Cabdullaahi Maxamed Duur adigu waxaad ka dhigtaa wasiirka amniga, aniguna Yaasin Fariyo waxaan ka dhigaa taliyaha nabadgelyada.
markii saas la yiraa oo anna aan mid wato anna aan mid wato sidaas dadkii aan u saasino aana dhahna waxaan isku qabannay ikraan ikraan hal maalin ra-iisul wasaaruhu wuxuu rabaa uu meel mari kara waa ra-iisul wasaarihii dalka wuxuu rabaa meel geyi karaa kaabarooyina laga qaaday waxaasu waa wax macnaha nin weyn warkiisa maaha meeshaan mucaaradka la dhabar jabinaya waxaan dhihi lahay cabdulaahi maxamed nuur bliis waa lagu shirqoolay wuu ku qayaamay roob la iska casil xilka lagu siiyey meeshanadii hore noogu fiicneed meeshaad joogto noogu fiicneed wasaqdaan ha ka qayb gelin waa waxaad taqaanaa mahmaayada filmaanta soomaaliya markii la geli jiray waxaa la dhihi jiray shaneema dhammaatay bilyooti looma goosto qofta reer baadiyaha shaneemadii laga baxa hadday bilyooti goosato waxaa la yidhaahdaa shaneema dhammaatay bilyooti looma goosto rooble iyo farmaajo hal mar isma isa dagaalin laakiin dadkay saasinayeen si ay mucaaradka badan oo uga socda waqooyiga muqdisho u damiyaan akanuna waxaa la yiri ninkaas xundibay maadaaba uu sacbiyo noqdo uu u sacbiye farmaajo meesha ka saar aniguna yaasin feri baan kor u qaadaa labada nin markii jagada laysugu dhiibo waa la saasihaa halkaasaa horta filimku ka socda aniga waa sida iyala tahay fakarkaygu marnaba layskuma qaban midda doorashada doorashada anagu waxaan ka sugaynay inay dhaqaajiyaan jubbaland iyo puntland ninkii siciidani oo intaad ogeydna hor socday oo lahay waa doorasho in la qabtaa wuxuu wanoo qabta golihii deegaanka markii golihii shacabka laga sugaayo war siciidani maxaa kugu dhacay war axmed madowe maxaa kugu dhacay iska dhaafa nimankan isla socdeen adinku maa xildhibaanadiina noo keentiin oo soo dhammaystirtiin ma waxaad ka sugaysiin doorasho xor iyo xalaala mahdi guuleed meeshii wixii ka muuqday iyo ag fadhiyey asaga subxaanallaahi ma meeshaasaad ka sugaysiin waxaan u mahad celihayaa oo afar iyo tobanka boqolka aan u mahad celihaa guddiga khilaafaadka doorashada ee qabtay kursigii mahdi war kursigaas mahdi hala cadeeyo wuxuu yahay dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.